kulan wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal halkani waa daljirka t v oo idii soo gudbinaya waerarkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan xilligan wararkeena idinkugu haynana waxaa ka mid a taliyaha hay-adda nabadsugidaya sirdoonka qaranka soomaaliya mahad maxamed salaad oo kala diray guddi horey loogu xil saaray baarista weerarkii dhammadkii bishii tagtay lagu qaaday hotel villan rayc ee nawaaxiga madaxtooyada dalka xoogo qarsoon oo laga helay mahad salaad oo tirtiray muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka c c tv ga xilli uu doonayey in uu si weyn u daboolo kiiskaasi haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa sababta ka dambaysa in mahad salaad uu kala diro guddigaasi xilli afkiiba uu juuqda gabay markii la waayey wax ka hadla kiiskii ku saabsanaa in la weeraray meel aanan ka fogeen madaxtooyada soomaaliya haddaba waxaanu eegi doonaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo afka gacmaha la aaday kadib markii uu si weyn ula yaabay in la e e ka kala diray e guddigii loo xil saaray baarista kiiskan ee halista ku ahaa ee nabadgelyada madaxweynaha soomaaliya wanidinsoo gudbi doona macluumaadyo waaweyn oo arintaasi la xiriira werarka kalean idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa ammaanka madaxweynaha soomaaliya iyo sidoo kale ee raiisal wasaaraha oo si weyn loo adkeeyey kadib markii lasoo bandhigay ciidamo cusub oo ka mid noqon doona ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha iyo sidoo kale raiisal wasaaraha haddaba maxaa ka jira in aad loogu baqay amniga madaxweynaha iyo sidoo kale raiisul wasaaraha xoga ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa haddii wn u qadaro qodobadakalee wararkeenan idinkugu soo gudbin doona waxaaka mid noqon doona awooddii maamul ee gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya aadan madoobe oo uu la wareegay ninka siyaasadda soomaaliya hormuudka u ah ee fahad yaasiin xaaji daahir haddaba maxay dhexalsiin kartaa vila soomaaliya abaabulkan iyo sidoo kale yididiiladan cusub eeuu la soo baxay fahad yaaseen waxaa sidoo kale wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa dib curashada soo degdegaysa ee nabad iyo nolol iyo siyaasiyiin miisaan culus leh oo si weyn kaga nixiyey kooxda damujadiid la yiraahdo iyo sidoo kale taageerayaashooda wararkaasi oo faah-faahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybteenaan saaxiibayaal halkariwaadal jirka tv macluumaadyo iyo xogo kaa qarsoon ayuu kuu soo gudbinayaa had iyo goor fadlan subskribe saaro sidoo kale ligedhe muuqaalkan sinasher grey warbixinadan iyo sidoo kale xogahan xasaasiga ah ee alaaba halkaan aan kusoo gudbin doono insha allah aynu ku bilowno waerarkeena waxaa aada loola yaaban yahay tallaabo uu qaaday taliyaha hay-ada nizza mahad maxamed salaad taasi oo ku saabsan weerarkii dhowaan lagu qaaday hotel villar rac oo u dhow madaxtooyada soomaaliya qorshahan mahad salaad ayaa waxauu yahay mid la fahmilayahay oo xitaa uu ku wareeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo labadiisa gacmood afka saartay kadib markii uu maqlay in mahad salaad uu kala diray guddigii loo xil saaray in ay baaritaan dhaba ku sameeyaan weerarkii lagu qaaday hotel villar raic mahadsalaad ayaa la sheegay in uu si adag u kala diray guddigan oo uu qeyb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda edarajada koowaad shuute oo maalmahan isaguna lagu dhegan yahay kadib markii uu sameeyey kiis ee isdabamarin ah amarkaana shaqsi aanan waxba galabsan uu dil toogashaha ku xukumay amaba dembi uusan lahayn dushaa dmaayaa waxa uu markaasi sidoo kale tirtiray sida wararku infrared... ay sheegayaan muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka <monastery�aminate> qarsoon ee loo yaqaano cc tv ga kuwaasi oo mm garoonka waa aan irahde ee hoteelka -hmm. la weeraray ku xirna iyo sidoo kale wadooyinka ee gala ee hotelkaasi kadib markii la ogaaday in ciidamo ka tirsan ee marka militariga soomaaliya ay qeyb weyn ka lahaayeen in howlgalkaasi loo fududeeyo kooxda al-shabaab maadtalaad ayaa sidoo kale go-aansaday in tallaabadan haddii baaritaan lagu sameeyo oo natiijo ay soo baxdo in ceeb weyn ay ku noqonayso dowladda federaalka ah in markaasi erag iyaga ka tirsan weliba rag madax ah ay howlgalkaasi fududeeyeen waxa uuna arkay mid markaasi ceeb weyn ku noqonaysa eedowladdan madaxweyne xasan sheekh maxamuud balse madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxaa aad uga go'nayd in markaa baaritaan lagu sameeyo kiiskaasi sidoo kalena la isku dayo in la ogaado oo dadka loosoo bandhigo amaba ugu dambeyn loo maxkamadeeyo cid kasta oo ka qayb qaadatay eena amni darradaasi laga geystay agagaarka madaxtooyada soomaaliya balse nasiib daro soomaaliya ayaa xaalkeedu sidaas iska yahay oo isdabamareen musuq maasuq iyo in markaa la qariyo qofka dhibaatada geystay ayaa waxay ka tahay soomaaliya mid caadi ah balse ummadda soomaaliyeed mar uuna arrintaasi waay ka bixi doonaan insha allah dhinaca kale ammaanka madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisal wasaaraha ayaa aad loo adkeeyey kadib markii aad loogu baqay in markaa madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha qorshayaal markaasi halisa lala beegsado ciidamo si gaara loosoo tababaray ayaa booliiska soomaaliya uu soo bandhigay maalmihii lasoo dhaafay waxauuna kusoo bandhigay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya isagoo sheegay in ciidamadani ay yihiin kuwo markaasi si gaara u ilaalin doonaa meelaha ay joogaan madaxda qaranka ugu sareysa sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dhowaan ayay ahayd markii e isbeddel weyn lagu sameeyay ciidamada ilaaliya madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha kadib markii shaki laga qabay ahayd in markaasi lagu arkay madaxtooyada saraakiil markaa la shaqeysa al-shabaab amaba ka tirsan kooxdaasi al-shabaab madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisal wasaaruhu hadda waxa e wa si ay ku jiraan xaalad cabsi ah iyagoo oo aanan xitaa ku kalsooneen istaafkooda amaba ilaaladeeda ee gaarka ah xgaag wararka kale haddii aynu sii ambaqaadno saaxiibayaal waxaa wararku ay sheegayaan in fahad yaasiin taliyihii hore ee nisa sidoo kalena ah nin saamayn badan kule siyaasada soomaaliya in uu markaasi e la wareegay awooddii maamul ee uu lahaa aadan madobe gudoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayay hadda vilas soomaaliya ka shalaynaysaa in ay markaasi soo saartay xiligii doorashada uu ku soo baxayey fahad yaasiin ayaa la sheegayaa in uu aad markaasi u maamulayo siyaasadda aadan madoobe sababtuna waxay tahay in aadan madoobe uu hadda markaasi la safan yahay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis ee lafta gareen waxaana la sheegay in arrintaasi uu ka dambeeyey efahad yaasiin fahad yaasiin ayaa la tilmaamay in uu ku qasbay aadan madoobe inuu taageero siyaasadeed uo xooggan uu siiyo madaxweyne laftagaren oo ay doonayaan xubno siyaasiyiin ah oo ku jira dowladda federaalka ah ee xasan sheekh maxamuud uu hogaaminayo in ay markaasi na ku weeraraan maamulka koonfur galbeed iyo magaalada baydhabo balse aadan madobe oo ay soo dirsadeen ayaaba markaasi si toosa ula saftay ninka la yiraahdo cabdiaiin laftargren lafgren ayaana hadda waxa uu si weyn taageero kaga helaya aadan madobe oo ay hadda si weyn kaga shakiyeen murashaxiintii doonaysay in meesha laga saaray cabdixslafta gareen ee iyaguna u tartamaya amaba doonaya amaba u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya dhowaan waxay ka hor yimaadeen war uu soo saaray aadan madoobe si kastaba ha noqotee nabad iyo nolol ayaa markaasi waxa ay u muuqataa mid soo deg degeysa iyadoo siyaasiyiin miisaan culusna ay markaa kusoo wajahan yihiin magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya siyaasadda nabadii nolol ayaa waxa ay tahay mid aanan marnaba markaasi damaynin oo aanan hoosudhac laga dareemaynin balse waxaad moodaa in ay u kaadinaysay dowladdan madaxweyne xasan sheekh maxamuud bilaha ugu horreeya iyo sidoo kale in dowladdu ay ku mashquushay arrimo ela xiriira ee dagaalka marka so wa markaasi looga soo horjeedo ee dhaqdhaqaaqa al-shabaab balse waxaa la filayaa in markaa bilaha soo aadan si weyn loo dareemo isbedello waaweyn oo ay markaasi sameeyaan kooxda namadii nolol ee fahad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo ay markaasi e sida wadajirka ah e iyagu u horboodayaan gud ahaan daawadayaal wararkii ood kala socoteen dal jirka t v intaas ayuu ku dhan yahay intaaynu mar kale kulmi doonno sidaas iyo nabadgeli